waxaana wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhowo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Qodobada barnaamijka maanta aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doona dagaalka u dhexeeya dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhinac ah iyo dowladda Turkiga, iyo macluumaadyo arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. ciyaaryahanka Mascuud Ozil oo magaalada Muqdisho lacag uu soo dhiibay la doonayo in lagu qaybiyo, xog ku saabsan dowladda Qatar oo wafdi u diraysa Somaliland iyo jeedka ka dambeeya, iyo caabuqa coronavirus oo kiisas kale laga diiwaan geliyay iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ka hadlaya. Qodobadaas ayaan ku falanqaynaynaa barnaamijkeenna maanta. Waa 3-da bisha 5-aad sanadka 2020. Waxaan ku hormari doonaa warbixinta dheer ee ku saabsan dagaalka Turkiga, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Cadaawadda u dhexeysa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo dhinac iyo dalka Turkiga oo dhinac kale ah waxaa mar walba ay ahayd mid si daandaansi oo joogto ah u taagan. Haddana sidaas oo ay tahay, dowladda Turkiga waxay ku guuleysatay inay xakamayso xaaladda taagan, aana ay cirka ku sii shareerin. Hase yeeshee, su-aasha waxay tahay, waa ilaa goorma? Macquulse ma tahay in dalka Turkiga markasta uu dulqaato daandaansigaasi? Maxayse tahay kaartada ay Turkiga la ciyaari karaan boqortooyooyinkan? Kuwani waa su-aalo muhiim ah oo waqtigaani taagan. Mas-uuliyiinta hoggaanka u haya boqortooyada Sacuudiga waxa ay Turkiga haatan ku xisaabiyaan inay yihiin hanjabaad iyaga ku soo foole, waxaana ugu wacan in Ankara ay wax fursad aysan siinin Riyadh, taasi oo ah qorshooyinka ay ku fulinayaan iyada oo sanadkii 2017 dowladda Turkiga kaalin weyn ka qaadatay garabsiinta dowladda Qatar oo waqtigaasi xiriirka loo jaray, waxaana arrinkaasi waxba kama jiraan ka dhigtay cunaqabateyntii ay dowladda Sacuudiga iyo xulafadeedii ay ku soo rogeen dowladda Qatar. Sidoo kale, dalka Turkiga waxaa garab weyn yan howlgalkii loogu magacdaray Guugii Carbeed, kaasi oo xukuumado badan xilka looga tuuray, waxaana arrintaasi si weyn uga caraysiisay dowladaha Qaliijka oo arrintaasi u arkay inay tahay qalqalgelin amnigooda, maadaama xukaamtii ama dadkii kale ee xukunka la hayay iyaga la midka ahaa la riday, iyaga oo dharbaaxadaani iyagana ay ku fool leedahay. Dhanka kale, dalka Turkiga ayaa waxa uu ku tuhmay dowladda Imaaraadka Carabta inay qayb ka tahay iskudaygii afgambiga ee dhicisoobay, kaasi oo sanadkii 2016 la doonayay in xilka looga tuuro madaxweyne Erdogan. Sidoo kale, markii laga itaal roonaaday kooxdii Daacish ee Suuriya ka dagaalamayay, waxaa dhacday in wasiirka arrimaha dibadda ee Qaliijka uu booqasho ku tagay goobta lagala wareegay kooxda Daacish, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Kurdishka madaxdooda, iyada oo la og yahay in dagaalyahanada Kurdistaanka ee dagaal jabhadaysan ay kula jiraan dowladda Turkiga muddo ka badan 4 sano. Arrinta ugu daran waxay tahay markii wariyihii Sacuudiga u dhashay laguna magacaabi jiray Kamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee ku leeyihiin magaalada Istanbul, waxaana dilkiisa ka dambeeyay isla Sacuudiga. Arrintaasoo Turkiga baaritaan dheer ay ku sameeyeen, isagoo oona lugaha dhiiqa u geliya dowladda Sacuudiga kadib markii uu keenay cadeymo mug weyn oo muujinaya in mas-uuliyiinta ugu sarreysa Sacuudiga arrintani ay ka dambeeyaan, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Arrintaasi waxay soo gabagabaysay rajo kasta oo laga lahaa inuu soo hagaago xiriirka Sacuudiga iyo Turkiga. Sidoo kale, iclaamka dowladaha ama warbaahinta dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa bilaabay olole ay muwaadiniintooda uga digayaan in ay booqdaan oo ay u dalxiistagaan gudaha waddanka Turkiga, iyagoona warar been abuura oo sal iyo raad toona aanan lahayn ka diyaariyey si ay u sumcad dilaan dalka Turkiga, sida in waddankani ay ku badan yihiin jarimooyinka dilka, sidoo kalena dumarka lagu afduubo kadibna lagu kufsado iyo waxyaabo kale. Intaas kuma aysan ekaan dowladda Sacuudiga waxay ku tilmaamtay khilaafkii Islaamka ee Cusmaaniyiinta inay ahaayeen gumaysta Carabta ku soo duulay, waxaana ay dhowr mar ay isku dayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka inay tashwiish ay ku furaan taariikhda, islamarkaana ay suurad xumeeyaan khilaafadii Cusmaaniyiinta, iyada oo markaasi Imaaraadka xataa la sheegay in arrintaasi ay ka sameeyeen filim ay ugu magacdareen boqortooyadii naarta. Waxay ku soo bandhigeen muuqaalo ay ku sumcadilayaan khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta, iyaga oo ka dhigaya boqortooya Carabta lagu gumaysan jiray. Sidoo kale, dhowaan ayay warbaahinta Sacuudiga ku eedeeyeen in dalka Turkiga virus gacan ku samaysa ay ku baahiyeen boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo dowladaha kale ee Carbeed, waxaana arrintaasi u sii dheeraa in dowladahani sidoo kale waddankooda ay ka mamnuuceen kanaalo ay ka mid yihiin wakaaladda wararka Anadolu ee dalkani Turkiga iyo telefishinka TRT, balse dowladda Turkiga ayaa dhankeeda arrintaasi ugu jawaabtay in warbaahinta labadaasi dal gebi ahaanba waddanka Turkiga laga mamnuucay, laga daawan karin, lagana daalacan karin. Inkastoo labada dowladood ee Imaaraadka iyo Sacuudiga marar badan ay isku dayeen inay sumcad dilaan dalka Turkiga, haddana Turkiga iskuma uusan mashquulin u jawaabista mas-uuliyiinta labada dhinac.
دولد تركيا دوان وحا ايكو ايدي سيد دولد سعودية ان اي قرين ايسا تيرادة دادك او افيا عابوقا كورونا فيروس غارهان دادك عمرادة اي حاجك او ايدي دالك اسي سعودية سيدو كلاوحو او بلانقا دي تركيا افر مليون او ليرو او العاكت دالك تركيا انو سين دون قفكي كينا سياسيغا اماراتك منغنقليادة كجوغا اي محمد دحلان كاسو لغو ايدي انو دور او كلها افكم بيجيد عصوبي دالك تركيا لابكن لحية طبانكي qoshaha turkiga ayaa wuxuu ahaa in uu bedelo siyaasadda gudaha saudiga iyadoo uu doonayo in dhaxal sugihii jagadiisa uu ka boobay maxamed bin salman oo lagu magacaabay maxamed naif kaasi oo ah dhaxal sugaha rasmiga ee dawladda saudiga ka hor intuusan maxamed bin salman oo santalada uu ka tuurin ama xilka uusan ka boobin sanadkii 2017kii mas'uulka xilka laga boobay maxamed bin naif ayaa siyaasad ahaan u dhawaa dalka turkiga sidoo kalena aad uga soo horjeeday dalka imaaraadka carabta isagoo mucaarad ku ahaa waana arinta sababta in la cazilo isla markaana lagu bedelo kursiga Maxamed bin Salman sidaas daraadeed Turkiga marnaba kama uusan laba labayn qorshaha bin Naif dib loogu soo celinayo xilkiisa iyaga oo markasta aad ugu dadaalay jiray isla markaana diirada u saaray in Maxamed bin Salman xilkaasi laga celiyo dhanka kale Saudiga iyo Imaaraadka oo dhinacay Turkiga ayaa qaab aan toos ahayn faraha isugu haya isla markaana isku farasaaray gudaha waddanka Liibiya iyaga oo kala taageersan kooxaha halkaasii isku haya inkastoo dawladda Turkiga dhawaan ay ku biirtay iyadoo wada qorshe gobolka loogu sifeynayo dawladahan sidoo kale dagaalka Suuriya iyo Imaaraadka ayaa hanti badan waxa uu ku bixiyay sidii loo jibin lahaa heshiiska xabad joojinta ee ay kala saxiireen dawladaha Ruushka oo caawinaya nidaamka Syria iyo dawladda Turkiga waxaana Imaaraadka ay doonayaan in heshiiskaasi la jibiyo si dagaal uga dhex qorxo Ruushka iyo Turkiga ugu dambeyntii dawladda Turkiga ayaa awood ahaan dan ka ballaaran kuwa Saudiga iyo Imaaraadka iyada oo Turkiga awood ahaan dhanka militaryga caalamka uu ka soo qayb galayo ama uu ka soo galayo kaalinta 9aad halka Saudiga iyo Qaliijka ay awood ahaan ay kaga jiraan kaalinta 25aad waxana dareemi kareysa farqiga ballaaran ee dhanka militaryga ee u dhaxeeya labada dhinac macluumaadkani waxa tarjuma Cabdiraxmaan Xasan Anteeno waxaana qoray wargeyska Middle East Eye waxaan filayaa inaad ku ogaateen macluumaad badan markana aan eegna qaybaha kale ee ka haray barnaamijkeena ciyaaryahanka u dhashay dalka Turkiga laakiin haysta dhalashada dalka Jarmalka ah una saftay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee dalka Ingiriiska Mas'ud Ozil ayaa gargaar loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan waxa uu ka qaybinayaa deegaano iyo dalal badan oo dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Ozil ayaa $100,000 wuxuu ugu deeqay hay'adda bisha caasi gargaar ee ugu qaybisa muslimiinta dalal badan oo dhowr ah inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Lacagtan ayaa waxa loo adeegsan doonaa in anfur lagu siiyo 16,000 oo qof oo ku nool dalka Turkiga inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan sida ay sheegtay hay'adda bisha caasi ee dalka Turkiga. Sidoo kale qoysaska ku nool Turkiga, Syria iyo kuwa kale inta ayaa loogu talagalay in gargaarkan la gaarsiiyo. Sidoo kale waxa qoysas ku nool gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho la sheegay inay qayb ka noqon doonaan gargaarkani uu soo dhiibay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mas'ud Ozil markana dawladda Qatar ayaa dhawaan la filayaa in magaalada Hargeysa caasimada Soomaaliland ay u dirto wafdi culus oo ka qayb noqonaya mucaawina dhawaan dawladdaasi ay ka soo dejinayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa sida ay tibaaxayaan xogaa aan ku helayna safarka wafdigaasi ay ku aadi doonaan dhamaadka ama bilowga todobaadka cusub ayaa waxaa la filayaa inay la socdaan diyaarad mucaawina caafimaad ah oo wax weyn ka caawin doonta xukuumadda Soomaaliland dhanka la dagaalanka caabuqa coronavirus wafdiga waxaa la filayaa in deeqdaasi ay ku wareejiyaan gudiga u diyaar garowga iyo ka hor taga ee Soomaaliland oo madaxweyne Muuse Bihi uu igmaday in ay hormuud ay u noqdaan dagaalka ka dhanka ah coronavirus ugu dambeyntii dawladda federaalk ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ayaa waxay xaqiijisay in dalka laga diiwaan geliyay in ka badan 70 xaaladood oo caabuqa coronavirus ah Fawziye Abikar Nuur wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ee viruskan ee corona waxay ku sheegtay in 48 ka mid ah bukaanada cusub ay yihiin rag halka 22 kalena ay yihiin haween sida macluumaadka lagu sheegay 3 qof ayaa xanuunkan ka soo bogaasatay 24 saac la soo dhaafay sida wasaaraddu ay sheegtay waxaan rabaa inaan idin sii xaaladii soo kordhay ee coronavirus maanta ay taariikhda tahay 30 abril xaaladaha soo kordhay guud ahaan waa 19 xaaladood waxaa lab ah 13 dhidigna waxaa waay 6 xaaladaha soo kordhay 18 kamid ah waxay joogaan gobolka Banaadir hal qofna wuxuu joogaa Koonfur Galbeed 174
dadka laga helay da'dooda waxay u dhaxeysaa 20 ilaa 39 halka kuwa jira 40 ilaa 59 ay yihiin 116 tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan wadanka waxa waaye 611 24 saac ugu dambeeyay qof cudurka u geeriyooda ma jirto alxamdulillah tirada guud ee dhimashadii waxay taagan tahay 28 waxa ka bogsooday oo laga waayay cudurka marka testiga laga qaaday 11 qofood tirada guud ee bogsateena waxay isugu jirtaa 31 waa ku celinayna tirada waxaad u jeedaa maalinba maalinta ka dambeysa inay sii kordheyso wacyigelinta in si fiican xawli ah loo wado in la taxadaro in nadaafadda gacmaha iyo jirka iyo guryaha iyo meel walba ay biyo fariistaan iyo wasakhda la iska nadiifiyo gudahanna falanqeyntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naga intaa qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonno nabadgelyo.